daawad yaal kusoo dhawaada warka habeenimo caalamsida media hodan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saaro kombeelka furo daawo wararka ugu dambeeya waa habeenimo sabi ah qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog war xasaasi ah war iminka soo dhacay xisbiga madasha qaran oo soo saaray dalabyo culus oo ku wajahan shirka muqdisho islamarkaasina madaxweyne farmaajo canaantay sheegayna in 30-kii cisha ee 20-kii sano lasoo dhaafay lagu dhaqmayey ee ra-iisul wasaaraha lagu soo magacaabayay gebi ahaanba oo ka tilaabsayey madasha xisbiyada qaran ayaa soo saartay dalab culus oo ku wajahan shirka la filaya inuu muqdisho ku dhex maro madaxweyne farmaajo iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedka puntland iyo jubbaland balse baaqday kadib shuruudo ka yimid jubbaland islamarkaasina lagu xiray madasha xisbiyada qaran ayaa dalbatay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya inuu shirkani noqdo mid ay goobjoog ka yihiin dhammaan dowladda xubnaha ka ahi dowladda federaalka soomaaliya si looga gudbo bay yidhaahdeen khilaafka hareeyay hannaanka doorashada loogana gaaro go'aan kama dambays ahi oo loo dhan yahay maadaama in muddo ahi arrintani soo jiitamaysay waxay sidoo kale ugu baaqday hoggaanka dalka ee federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka inay la yimaadaan isu tanaasul ayna muujiyaan dabacsanaan una dhimriyaan dalka iyo dadka soomaaliyeed ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran uu guddoomiye ama hoggaamiye ka yahay shariif shiikh axmed sidoo kalena waxaa ku bahoobay ilaa 6 xisbi siyaasadeed oo uu ka mid yahay xasan shiikh maxamuud madashu waxay u aragtaa kulankani inuu yahay fursad qaali ah oo looga heshiiyo hannaanka doorashada dalka ee 2020-2021 sidaas awgeed waxay madasha ku talinaysaa in si waafi ahi looga farabuuxsado talada iyo go'aanada ka soo baxaya shirka lagana fogaado in dalka iyo dadkaba la geliyo jahwareer siyaasadeed ayaa lagu yidhi qoraalka madasha madashu waxay ku baaqaysaa in la ballaariyo gogosha looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka laguna casumo hoggaanka ururada bulshada rayidka ahi iyo xisbiyada siyaasadeed si looga foojignaado wax kasta oo keeni kara khilaaf siyaasadeed madasha ayaa sidoo kale ku baaqday in dib u eegis lagu sameeyo qaar ka mid ahay qodobadii ka soo baxay shirkii dhuusamareeb 3 gaar ahaan qodobada aan la jaanqaadi karin in doorasho wakhtigeeda ay ku dhacdo waxay sidoo kale sheegtay inay ka dhigayso heshiis kasta oo u gogol xaari kara in muddo kororsi ku yimaado taasina ay marnaba aqbalaynin madasha xisbiyada qaran qoraalka ayaa ugu dambeyntii lagu yiri madasha xisbiyada qaran iyadoo ka ambaqaadaysa marxaladda dalka uu marayo iyo sooyaalkii siyaasadeed madashu waxay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasuusinaysaa inuu garab maray dhaqankii dowliga ahaa ee 20-kii sano ee lasoo dhaafay oo ahaa in muddo 30 maalmood ahay gudahooda lagu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha taasoo ka dhigan inuusan madaxweynuhu weli si dhab ah u wajihin xaaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo si kastaba ha ahaatee madasha xisbiyada qaran ayaa iminka kusoo aadaya xilli madaxweyne farmaajo Danyo Axmed Madobe ay iska hor imaadeen islamarkaasina 2 mar uu shirka baaqday taas ayaa beddelkeeda iminka waxay ku baaqeen in dhammaan laga wada qaybgeliyo waare lafta gareen qoorqoor iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira dhinaca kale kenya oo dhaqaale xumo wajahaysa kadib xayiraadii ay saartay dowladda soomaaliya iyo dal kale waxaa soo kordhaya cabaadka iyo cadaadiska ganacsatada kenya ay ku hayaan dowladda kadib markii gebi ahaanba soomaaliya iyo tanzaniya ay gaareen go'aan ay xayiraad ku saareen duulimaadyada iyo xiriirka ganacsi ee dalkaasi kenya dowladda tanzaniya ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii air kenya iyo safarilankii kadib markii kenya ay ku adkaysatay in dadka reer tanzaniya ee imaanaya dalkeeda la karantiilayo muddo 14 maalmood ahay taas beddelkeeda tanzaniya waxay door biday inay ka arsato gebi ahaanba joojiso duulimaadyada dalkaasi soomaaliya oo weli furan dhinaca duulimaadyada rayidka ahi balse xayiran duulimaadkii dhinaca ganacsiga ee jaadka ayaa sidoo kale dhaliyey culays dhaqaale oo ganacsatada kenya ku cadaadinaya dowladooda inay wax ka beddelaan habdhaqanka siyaasadeed ee soomaaliya iyo tanzaniya islamarkaasina qaylo af labadiisa yeertay dowladda soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay duulimaadyada ganacsi ee jaadka ka yimaada kenya in dowladda kenya fuliso shuruudaha dowladda soomaaliya taasoo ugu weyn tahay in ay joojiso duulimaadyada sii mara wajeer ee lagu baaro muwaadiniinta soomaaliyeed canshuuro lagu soo rogay jaadka iyo in ganacsiga soomaaliya loo iibgeeyo dalkaasi kenya taasoo aysan weli dowladda kenya aqbalin dhammaan arrimahaasi ayaa waxaa ka dhashay culaysyo ganacsatada kenya ay dowladda caro kala dul dhaceen ilaa welina ma muuqato xal arrimahaasi loo helay islamarkaasina ganacsatada kenya ayaa aad u qaylanaya si kastaba ha ahaatee lama oga inay dowladda kenya aqbali doonto qodobada dowladda federaalka soomaaliya ay ku xirtay
xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo go'aansaday inuu kala diro baarlamaanka si xildhibaanada loo aamusiyo, isla markaasina dalka uu noqdo mid isaga keliya go'aan uu ka gaari karo. Siyaasiyiin ku dhow madaxweyne farmaajo iyo dhanka baarlamaanka ayaa waxa ay soo warinayaan xog xasaasi ah, isla markaasina dalka uu gali karo dagaal sokeeya. Su'aalada lasoo diyaariyay ayaa waxa ay tahay madaxweyne farmaajo ayaa qaadanaya go'aan sharciga uu ogolaanayo, balse khatar ku ah dowladnimada ama dowlad dhiska dalka Soomaaliya uu muddooyinkii dambaba soo daalaa dhacaysay, iyo xilliga la joogo madaxweynaha oo mar waliba ka shaqeeya waxa isaga danta ugu jirto inuu 4 sano oo kale uu soo noqdo isla markaasina xilka uu hayo. Xog lagu kalsoon yahay oo hesha warbaahinta kana hesha madaxtooyada ayaa sheegaysa in madaxweynuhu go'aamiyey in uu qaato tallaabooyinkan isxigxiga si xirfadaysan oo doqon magarato ahay. Balaayanka ugu horreeya inuusan magacaabin ra'iisul wasaare si beesha hawiye ay talada dalka uga maqnaato xilligan kala guurka ah oo ay bannaanka ka joogaan inta uu talada uu uga soo noqonayo, dhidibadana u aasayo xukun adag oo beeshiisa inta kalena uga gacan sarreeyaan, ayaa lagu yiri warbixinta. Qodobka labaad oo ah inay sii joogto dowladdani si ay u meel mariso shuruuc dhowr ahi oo ay ugu horreeyaan 4 dekadood iyo heshiiskii isku biirka gobolka uu wado Mahdi Guuleed Khadar iyo Dakabaru si labadan qodob loo suura geliyana waxa uu qaadayaa madaxweyne farmaajo qodobadani soo socdo. Kow, inuu kala diro baarlamaanka oo sharciga u fasaxayo in la kala diri karo marka ay muddadooda ka harsan tahay 9 cisho si doorasho loo aado, laakiin ujeeddada farmaajo ayaa ah inuu ka tuuro xaqa ah inay weydiiyaan inuu keeno ra'iisul wasaare ama ay kula dhigaan sharciyo badan oo uu rabo inuu golaha wasiirada ee dhacay ee sii hayayaasha ahi uu soo marsiiyo, kuwaasi ujeeddadoodu tahay inuu ku meel marsado waxa uu asiga rabo. Labo, inay xukuumaddani uu hoggaamiyo madaxweynaha ay sii joogto inta doorashada laga gaarayo oo iyada maamusho dhammaan howlaha doorashada si gacanta loogu rimiyo. Saddex, inuu kala heshiiyo 2 oday ee iminka ku dhegan ee Puntland iyo Jubbaland oo beryahanba soo salaamayay una madax salaaxayay hoggaamiyeyaasha beelaha kale ee xamar jooga ee xildhoonka wada ahay sidii ay u yihiin madaxdii dalka gacanta ku haysay, una soo sheegaan inay iyaga la jiraan oo farmaajo ay la dagaalsan yihiin. Afar, in la damiyo wada kasta oo haloo maree Buuqa Dani iyo Axmed Madobe lagala heshiiyo in xukunka uusan gacanta ka bixin beesha madaxweyne farmaajo, cidda ay rabaan ee baarlamaanka ay farmaajo iyo Fahad Yaasiin soo xuli doonaan, loogu daro isagana uu kala diro baarlamaankii hadda jooga oo ku buuqi lahaa kana wada shaqeeyaan danta beesha madaxweyne farmaajo, iyadoo xildhibaanada hawiyane iyo digil iyo mirifle iyo dirta ay farmaajo iyo Fahad Yaasiin soo xuli doonaan. Warkan oo warbaahinta ay ka heshay ila la hubo oo qorshaha qaar wax ka qoray ayaa waxa uu muujinayaa in dalka uu geli doono afduub siyaasadeed iyo in mar kale qoryaha la isku qaato, waayo in beelo qaar laga saaro saaxadda siyaasadda ay u badan tahay hawiye iyo digil iyo miriflena lagu daro waxay keeni kartaa inuu waagu ku baryo 2 beelood oo inta ay awoodda wax ku leeyihiin ay ku habboon tahay inay wax ku qabsadaan. Khayre waa uu baxay, Mursalna waa uu ku xigi doonaa, balse waxaa adag sida ay ku aqbali doonaan beelaha qaar. Dhowr jeer ayaa Xasan Cali Khayre lagula taliyay inuu tallaabo qaado inta aan la tuurin, hase yeeshee waxa uu ku faani jiray waan isla dhamaysanaynaa madaxweynaha iyo aniga oo la ima tuuri karo, ayuu dhihi jiray. Waxaa bannaanka laga dhigay siyaasadda dalka marka baarlamaanka la kala diro iyadoo ay qoran yihiin ilaa dhowr sharci oo lagu xakameyn doono dhaqdhaqaaqyada iyo wax qabadkooda oo loo diidi doono inay dalka ka dhoofaan siyaasiyiin waaweyn sida hadda Xasan Cali Khayre lagu sameeyo oo kale. Waxaa halkaasi imaan doona in siyaasiyiin weyn oo hadda u nacamlaynaya madaxweyne farmaajo in hadhow ayagana kursiga lala rago, kadibna loo diida sida Xasan Cali Khayre inay dalka ka baxaan. Siyaasiyow doqono waxgaro inta aan garbaha laga rifin oo aadan gacan ku gabad noqonin oo farmaajo geeya baarlamaanka oo iminka farmaajo inaad geysaan baarlamaanka xilkana ka xayuubisaan hubaal sharciyadii waad haysataan, laakiin farsamadii iyo dadnimadii ayaa idinka maqan ee walba soo deynsada. Haddaad meel ku ogtihiin waa la idin yaabaa haddii aadan iminka madaxweyne farmaajo ka gaarsiin. Si kastaba ha ahaatee, faalladani lasoo dusiyey ayaa iminka warbaahinta ku faaftay. Madaxweyne farmaajo qorshihiisa ayaa ah mid aad u cakirin, isla markaasina dalka loogu yaabo inuu dagaal sokeeye ka dhaco. Hase ahaatee, xildhibaanada qaar ee damiirka leh ayaa waxaa loogu baaqayaa in iminka ay buubsiyaan madaxweyne farmaajo, halkaasina kaga yeeraan xilkana kaga xayuubiyaan.